madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulan sugootina waxa uu sameeyay danjiriyo hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Sweden munaasabada sugootinta ayaa waxa lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada filla Soomaaliya waxaana uu madaxweynaha Soomaaliya gudoonsiiyay danjiraha hadiyad isku jirta agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ugu horeen munaasabada waxa ka hadlay ugu horeen waxa uu mahad celiyay danjiraha Sweden u qaabilsan Soomaaliya wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda Soomaaliya mudane Yuusuf Garaad Cumar wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa mahad celin ballaaran dusha ka saaray safiirkii hore ee Soomaaliya u qaabilsan dalka Sweden oo uu sheegay muddadii uu la shaqeynayay Soomaaliya inay ka caawiyeen kobcinta waxbarashada iyo tayeynta ciidamada dalka Soomaaliya caafimaadka iyo amniga magaalada Muqdisho waxa kaloo gacan ka geysteen xagga howlaha samafalka ee degmada iyo wasaaradda qorsheynta oo ay gacan ka geysteen xagga diyaarinta shaqaalaha iyo howlaha dafaafiyo ay qaybta mida gacan ka geysteen siiba xagga statisticska marka aad iyo aad ayaan u mahadcelinayaa dalka Sweden iyo danjirahooda oo halkan si firfircoon oo weliba aad u dhow ula shaqeynayay madaxda qaranka Soomaaliya waxaa kaloo runtii rabaa inaan xuso xiriirka Sweden iyo Soomaaliya ka dhexeeya inuu yahay mid aad u qoto dheer oo weliba ay dalka Sweden ku sugan yihiin oo ay ka tirsan yihiin dad Soomaaliya Swedishna ah oo ka qayb qaata horumarka dalkaas dhowaanna ka samaysanay safaarad oo halka hadda safaarad laga furay magaalada Stockholm geesta kale isaguna waxa halkaasi ka hadlay danjirii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Sweden Master Michael Landfall oo ugu horeyn u mahad celiyay madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan dawladda federaalka Soomaaliya oo gacan weyn ka siisay inay si qoto dheer u wada shaqeeyaan dawladaha Soomaaliya iyo Sweden waxana uu sheegay in ay Soomaaliya iyo Sweden ay ka dhaxayso xiriir fog oo qoto dheer job because it's been a job of partnership and a friendship and truly working together to try to bring Somalia forward and I've been very impressed by the ambition and the energy and the resilience of the Somali colleagues and friends and partners and people. So simply to say from my side that I'm proud to have served in this country. I wish my successor all the best. I must say that he's coming to the best ambassadorial post that Sweden has in many ways. So I'm sure he will continue with the same spirit and interest as Ahmed Yasin Mahmoud Star TV magaalada Muqdisho.